وتهي دوديال هل كان تجنا هي وحافظ محمد موجي المجرد هرجيسة حافظنا كوسجنا هي وحكر دعد الجيري نحدين لي الله هون حرست أيام لي هي لي لو كم ده هيد أرضي دي ما انتلو يري امتحانات كودا مركي امتحانات كل جود واقعي أي لي لي استدشي وجيري نحدين لي وحن لي هي الله هون حرستو قوب توجي ياشا يسدو كل والد كده على إن أنت أي وربحين كوبن نجسي سدو واحد عين إن أنت سوى حد إن كشانتيا ساعدوا مركا يا هيد كوب يا طبعا كي يبركي أي جورجا تي تبدنا ويستلدش هاي استلدش يا أنا وسامري يا إمام بنك نات أي تحان كوا إحنا تشي دول سوي ريبة مشر مركا استلدش ميا ها وايو ويب ساب كان لغو صادر تشري ويب ساب كنا لغو ما صادر وإحنا تشيدينه كما يصبح يقدر إلهي ها مركا هكا يسكت دشي واحد جيم جورج ده يسا مس جوب كل جورج كم حسابه تكت جوب تجورج هو يدا يسكت دش لكن سوى دي اشتر تو دينا تشكو تشري هذا عن طريق فاين قف كنا هذا عن طريق فاين توش تلدري تبدا سمري ايمان مدى اسلام كانوا حلا يسيد اي جوس الدعي مركا يستلد الشيء جورج يسكت دشي قام نعيا وقاتين أدير كذا وقاده جورج تشوجا وحرقه كجوي وسود ورب حنت نقص بليس كنا وين نوي مادة هدي أي نوي مادة مكان وحنا ما سي ود ودين السمر يا إيمان إن تيدي إلهي بانو قهر إلهي بانو قهر وما سنت ها إن لله وإنا إليه راجعون نقهرين نحن تعسين يا والدينتي أي ليلى عبد محمد كلمتي إلهي نحن نقهر تشين يا جنة فردوسين وسيو قويس كا إجيرد كل عضي waxaan halkan ugu nimid aan taasiyeyno aan soo booqano runtii Ilayla waxay ahayd shaqaalaha xanaanada maxamed moogana way kamid ahayd runtii ardayda la sheegay dadaal badan oo dhinacna ka shaqeysa oo dadkeeda u shaqeysa oo hooyadii dhalaan ka shaqeysa dhinacna wax ka baratay ahayd qof dadaalay ahayd runtii ka degmahan iyo ka dowlad hoosana afkii meerka ku hadlaya waa ka tacsaynaa waalidka iyo qoyska geerida naxdinta la timid in la leena raajicoon kulli waxa weeye geeri weyn ku wada xukumanahay qof waliba siyun buu ku dhimanaya oo walaa magac bixinayaa qof isdila qof shil gala qof mutal qafla ku dhaco marka waa mawlid mutal qafla weeye waalidinteedii iyo ehelkii iyo ardaydii iyo macallimiintii baan uga tacsaynaa qoyska insha Allah qoyskana qoysana ka warhayni buu ahaa gurigii joogtay gurigii ayeedid buu ahaa halkan maanta aynu joogna geeridu ka dhacdayna waa gurigii hooyadeed reerka horaan uga warhaynay sandaqadan imika muddo dhowr bilood ayay dhisan tahayba dhawaan bay halkan soo degeen barii gurigu ka gubtay dhismaha markii la dhisay sandaqadana qoyska anagu degmahaan halkan aan ugu nimid inanta adeerkeedu halkan reerkan dambe la soo degay aabahooda imika halkan joogana waanu saaragnay waan ka tacsayna insha Allah waxaan leenahay uun weyna ilaahi raajicoon maanta geeri xanuun badan baa xaafada ka dhacday umana qaadan karno jaar ahaan hadaan nahay waayo gabar dhayar gabar aad mutaadabada akhlaaq badan diiniyan islaaniyan intaba ku wacan ayay ahayd aad u dadaal badan maadaama imtixaankii la yeeriyay way u qaadan wayday anagana waxaan u qaadan waynay way dhimatay ama way isdishay waayo gabadha dadaalka ku jiray mutaadabnimadeeda xaafada intay degnaayeen wali gabadhaas oo banaan taagan lama sheegin hooyadeedna waxa way waa hooyo caruur yar yar u shaqeysato oo aroorta alsaydi adri ilaa 4 habeenimo ay baxdaa habeenkiina waxay soo gashaa 4 habeenimo ama 10 habeenimo ay soo gashaa ayada caruurtii u haysay gabar yar waxay ahayd mutaadabada akhlaaq badan wali lama arag gabadhaas oo irtaaga gabar aad u dadaal badanna weyd waxay u qaadan weyday siday u dadaalaysay imtixaankii siday ugu dhacday inna lillah wa inna ilayhi raji'un baan la idhahnay geeridu waa xaq wayahay walaal wax lagu maqaala ah in xaafadan marka xaaladda nololeed ay guud ku sugeen marka laga hadlayo xaafadan inay dhawaan soo deeyeen goobtan halkay ka soo guureen oo guriga kaga gubtay arinta ma maqashay idinku sama ka warhaysan anigu xaafadaas baan jaar lahaa guriga uu ka gubtay dadkii waxaan ahaa goob joog ka ahaa guriga markuu gubanayay faristowan oo waxaan uga imid xaafada jungle la yiraahdo geerida intaa waxaa dheer qaar ka mid ah ardayda isku fasalka hayeen ayaa ka waramay inay inantan ahayd inaan aad u dadaal badan isla markaana ay u qaadan weyday dhicitaanka imtixaanaadka wallaahi waxaan kala socdaa inanta marka ahay waxa inaan aad u dhaqan fiican haddii aqoon noqotana waxa inaan dhan kastaba ka dhisan aqoon ahaaneed
iyo akhlaaq ahaaneedba diinta ka aqaan inuu xadin wanaagsan uu intee ilaahay uu naxariisto marxumada oo wax wanaagsan uba kala socda. Waa run warbixintaas saa laydku sheegay waa run. Waxay ka mid tahay ardayda uga aqoonta fiicneed aan isku fasalka in haga hablaa ayagu ayay ka mid tahay. qoyskan ay ka soo jeeda Leyla ayaa qoys aad u danyar, waxaanay hore uga soo guureen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa kadib markii uu ka gubtay hoygii ay ku noolaayeen. Halka hadda halkan ay ku nool yihiin amba halkan ay degan yihiin waxay deganaayeen muddo 3 bilooda sida uu noo sheegay guddoomiyaha degmadani. Waxay ku jiraan jiingadan, waxaa ka muuqata xaafadan ay ku nool yihiin amba gurigan ay degan yihiin duruuf aad u qalafsan. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV, magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac 8 8 afargees ama 8 2 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. waxaanu jecelnahay wada jirkiina qoys ahaaneed, ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.